صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر. صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر. تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر كمثل runtii ninkaasu aad iyo aad buu dhibanaa. dhibaato weyn baa haysatay. xanuunka kansalka la yidhaahdo ayuu ninkaasu qabay. meel walba uu maray, dhakhtar walba uu tegey, waxaa lagu yidhi wax daawo oo aad leedahay ma jirto. maalin maalmaha ka mida ayuu markaas wuxuu aaday suuqa hilibka lagu gado, yacni meeshan u naqaano inagu sariibadda aynu naqaano, amba suuqa hilibka lagu gado ayuu tegey. markaa meeshaa wuxuu kula kulmay islaam weyn oo da-ah oo markaas guranaysa qanjidhada yaryar amba meelaha xididada yaryar ee hilibka laga gooyo ee la daadiyo, waxyaabaha la ququbo. islaam guranaysu markaa la kulmay oo yacni wasakhdii guranaysa. markaa islaantiibaa wuxuu uu weydiiyey ninkii, hooye maxaad ku falaysaa waxan aad guranayso ee la daadinayo, maxay kuu tarayaan amba maxaad ku falaysaa buu ku yidhi. markaa islaantii waxay ku jawaabtay, hooye waxaan haystaabay tidhi, aan hayaabay tidhi carruur ilaa 8 carruura ilaa 7 carruura oo agoona oo raja a baan hayaabay tidhi. markaasaa darteed carruurtaasu wax fuuda amba wax maraqa ma helaan amba wax xiliba ma helaan ilaa aan meeshan imaado oon wasakdaa iyo qashinkaa u guro, markaasaan uga saaraabay tidhi fuud yar amba maraq yar aan uga saaraa. runtii ninku wuxuu ahaa nin lacag le buu ahaa, nin wuxuu ahaa yacni nolol fiican ku jira buu ahaa, balse xanuun baa hayay. ninkii intuu damqaday uu qiirooday ayuu markaas nin hilible ah oo meesha hilib ku iibinaya ayuu wuxuu ku idhi hal sano islaantaasu hilibka ay qaadan lahayd ii xisaabi. halkii sano ayaa loo xisaabiyey hilibku wuxuu noqonayo. kadib waxaa la yidhi halka sano intaasuu noqonayaa hilibku. lacagtii buu soo saaray, markaa uu u dhiibay ninkii hiliblaha. wuxuu yidhi hal sano islaantaasu hilibka ay qaadan lahayd maalin walba sii. islaantiina wuxuu ku yidhi, hooye carruurtaa aad hayso ee agoontaa ee rajada ah ee aad hayso halkan uga soo doon maalin kasta hilibka. sidii markii arrinkuu dhammaaday ninkii uu laabtay gurigiisa ayuu ku laabtay. intii uu ninku dhexda sii socday ayaa waxaa isbedelay, noloshiisii baa isbedeshay. noloshiisii aad bay isku bedeshay. gurigiisii ayuu ku laabtay. gurigiisii markuu ku laabtay, carruurtiisii iyo xaaskiisii waxay ku yidhaahdeen, maanta farxad weyn baa kaa muuqata, farxad aad iyo aad u weyn baa kaa muuqata, maxaad soo heshay bay ku yidhaahdeen. hadda waa ninkii warwarsanaa, waa ninkii dhibanaa, waa ninkii xanuunkiisa dawo loo waayey. ay xaaskiisii iyo carruurtiisii ku yidhaahdeen, maanta waxaa kaa muuqda farxad aad u weyn, maxaa jira? ninkii uu yaabay, isaga laftigiisa uu isdareemay in wax iska bedeleen. kadib markiiba uu cararay, dhakhtarkii ayuu u tegey. dhakhtarkii u tegey, dhakhtarkii ayaa baadhitaan ku sameeyey. dhakhtarkii wuxuu ka helay negative, yacni wax xanuuna oo ninkaas hayaa ma jirto. dhakhtarku waa nin gaala, ilaahay ma aaminsana, sadaqana ma aaminsana. wuxuu idhi, war maxaad samaysay buu yidhi, xanuunkii kansalka ahaa ee intaasoo sano aan kaa baadhayay ee dawo loo waayey, yacni wandhay gudihiisa hal yoom gudaheeda xanuunkii kuma hayo, maxaad samaysay buu yidhi, ii sheeg.
ninkii wuxuu yidhi waxba maan samayn, waxba uu garan waayey ninkii, waxba maan samayn buu yidhi. maya waxbaad samaysay, maxaad samaysay? yacni calaa kulli xaal markii dambe ninkii wuxuu ogaaday sadaqadii uu la baxay ee uu siiyey qoftaas dhiban ee xashiishka u guraysa caruurta agoonta amba caruurta rajada ah xashiishka u guraysay, sadaqadii uu la baxay in ilaahayna subxaanahu wa tacaala warankii ku taagnaa uu kaga jaray rabbi subxaanahu wa tacaala. markaas sadaqada aada la baxdaa yacni waxyaabo badan ayay kuu samaysaa. xanuunku haya way kaa dulqaadaa oo waran kugu taagnaa ilaahay uu kaaga jarayaa sadaqaadaad la baxdo. balaayo kugu soo fool laheyd oo kugu soo socotayna rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaaga xijaabayaa. sida oo kale qiso kaleo waxaa jirtay nin isaguna aada u xanuunsanaya oo markaas sariir jiifa. in muddo ah buu xanuunsanayay, ninkaasu muu kici kareen, farihiisa amba cagihiisuna may dhaqdhaqaaqi kareen. markaa maalin maalmaha ka mid a walaashii baa la joogtay, walaashii buu u yeedhay. ninkii markuu noloshii nacay buu walaashii u yeedhay. wuxuu ku yidhi kaalay walaal, barkintan lacagta ku hoos jirta qaad, la soco buu yidhi, la bax la soco, qofkii kaa hor imaada sii buu yidhi, waxna ha kala hadhin. walaashii sidii bay yeeshay, lacagtii bay barkinta ka saartay, way la socotay, qof maskiina ka soo horbaxay. dhammaan lacagtii oo dhan say u waday ninkii bay guddoonsiisay. waxay tidhi lacagtan iga guddoon. wuxuu yidhi ninkii maskiinkaa maxay ahayd lacagtan sidan u faraha badan leh? waxay ku tidhi walaalkay oo xanuunsanayo sariir jiifa ayaa igu amray inaan lacagtaas sidaan u soo wado qofkii iga soo horbaxa aan siiyo, waxna aanan kala hadhin. ninkii maskiinkaa uu farxay. mar allaale markay lacagtii sidaa u guddoonsiisay ninkii maskiinka ahaa ayaa ninkii sariirta jiifayna cagihiisii iyo farihiisii dhaqdhaqaaqeen, dareemkiisii soo noqday. subxaana allah, yaa xanuunka keena? ilaahay baa keena. yaa caafimaadka keena? ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa xanuun uu dawadiisa soo raaciya mooyaane. nabigeenaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xanuunka ilaahay baa keena, dawadiisana ilaahay baa soo raaciya. markaa sadaqada aada la baxdo ha yaraato ha badnaato, waxay kuu tahay dawo. qof kastoo xanuunsanaya, qofkii kansal hayo, qofkii xanuun kala hayo, ha ku dadaalo sadaqada inuu bixiyo. sadaqada aada bixiso maalkaaga waxba kama nusqaaminayso ilaa waxay ku kordhiso mooyaane. sadaqada aada bixisaa caafimaad aad ka hesho mooyaane xanuun kuu keeni mayso. sadaqada aada la baxdaa waxay ku hagaajiso mooyaane waxba kaa xumeyn mayso. markaa waxaan halkan ka sheegayaa yacni sadaqadoo aada la baxdo xanuunku hayana way kaa dulqaadaa, balaayo kugu soo socotana way kaa xijaabtaa. nabigeenaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baana idhi la baxa sadaqada. waran kastoo kugu taaganna sadaqadaasunbaa kaa fujinaysaa. markaa walaalshayda muslimka amba walaalkayga muslimkaa, videogan hadduu kusoo gaadho waxaan ku rajo weynay inaad sii sheer garayso, walaalaha ahlu khayrka inaad gaadhsiiso insha allah. wixii dembi iyo gafiga dhacay shaydaan bay ka imaadeen, wixii aan saxayna rabbi xaggiisay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. markaa dhammaanteen aynu ku wada dadaalno sadaqada inaynu la baxno, dhammaanteen aynu ku wada dadaalno masaakiinta inaynu ogaano, dhammaanteen aynu ku wada dadaalno yacni inaynu gacmaha isqabsanno oo kuwii hormara aynu noqonno. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.